بسم الله الرحمن الرحيم waxaan markii hore rabaa inaan halkan mahadnaq iyo bogaadin u diro wasiirka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka wasiir dr reeso fosiya abikar nur oo dhabahantii muddo 24 saacadood gudahood uga soo jawaabtay baaqi wasaaradda dawladda dawlad goboleedka galmudug wasaaradda caafimaadka iyo baaqi shacabka ku nool degmada cabud waaqiya balanbale waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka iyo madaxweyne samafale cabdiqani sheekh cali diini oo dhabahantii la'aantood aysan suurtagal ahaan lahayn maanta in qalabkani uu soo gaaro degmadan maanta waxa ka jira airborka waa dareemi kartaan accesska iyo in qalabkan airborka la soo geliyo saacado iyo waqti badan buu ku qaatay marka aad aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa cabdiqani sheekh cali diini iyo wasiir gurey shaqadii iyo waqtigii tirada badnaa ay geliyeen inay ka dhabeeyaan in qalabkani soo gaaro deegaanka oo baahida badan loo qabay wasaaradda dawlad goboleedka caafimaadka galmudug saddexdii beri oo lasoo dhaafay waxay howlo badan ka waday deegaankan caabud waaq oo cudurka COVID-19-ka uu fara badan ku hayay dhab ahaantii dad badan ayaa u geeriyooday cudurkii caabuqii coronaviruska dad badanna waxay hadda u jiifaan guryaha iyo maaragtay isbitaalada wasaaraddu waxay awoodda saartay maadaama cudurkani uusan ahayn cudur daawo leh oo waxa keliya oo looga hortagi kara ay tahay in la siyaadiyo maaragtay wacyigelinta in wacyigelintii kor loo qaado wacyigeliyaashii degmadan ka shaqaynaya oo gaaraya tiradooda ilaa 56 qof ayaan shirar u qabannay qorshahoodii dib u cusboonaysiinay qorshe fiicanna u samaynay wacyigelintiina kor u qaaday waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala inay si fiican shaqadooda u gudan doonaan oo wacyigelinta gaarsiin doonaan wacyigelintu ama wacyiga ku saabsan ama fariimaha caafimaadka ku saabsan cudurkan qof kastoo annaga naga mida waa gaaray wuuna og yahay laakiin waxaa naga maqan waa ku dhaqankii waxaan ka codsanaynaa shacabka ku nool deegaankan cudurkani daawo ma le daawooyinkan waa daawooyinkii naqaska soo sii daynayay iyo daawooyinkii caawinaya qofka inay naqaska uusan ku dhegin laakiin ma ahan inay cudurkii daawo u yihiin oo daaweynayaan sidaas awgeed cudurkani daawadiisa waa ka hortag waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha ku nool deegaanka inay maaragtay u hoggaansamaan fariimaha iyo wacyigelinta uga imaanaya xarumaha caafimaadka iyo wasaaradooda dawlad goboleed wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka galmudug ka hortaggu waa daaweynta keliya cudurkan uu leeyahay fadlan dhegayso u hoggaansanaare fariimahaas joojiya isku imaanshaha iyo meelaha maaragtay public gayo la iskugu imaanayo masaajidada iyo dugsiyada iyo iskuullada waxaan jeclaan lahaa inuu soo jeedino wasaaraddu codsanaysa in muddo 2 usbuuca la xiro oo la joojiyo meelaha la isku imaanayo fadlan ha la xirto maskigaas oo maaragtay afka ha la daboosho fadlan gacmaha ha la mayrto oo si fiican saabuun ha loogu dhaqdo ha la ilaaliyo isbeesyada iyo maaragtay inta la isku jirsanayo waxaa noo imaan doona maalmaha soo socda tallaalkii cudurkan aan soo gaari doona insha allahu tacaala markuu yimaadaba waxaan waa degmooyinka maadaama degmadan hadda culays badan uu ka jiro waxay noqon doontaa deegaanka aan ku bilaabi doono marka waxaan rajaynaynaa in dhammaan loo hoggaansamo wacyigelinta socota ee ku saabsan cudurkan wasaaradda iyo maamulka degmada iyo odayaashuba waxay ka wada shaqaynayaan sidii dib loogu furi lahaa xaruntii weyneyd ee xakamaynta isolationka ee maaragtay cudurka COVID-19-ka meel fiican ayay maraysaan waxaan rajaynaynaa ilaa beritana noo furmato laakiin daawo uma noqonaysa cudurkan cudurkan waan ku celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba daaweyntiisu cudurkani waa ka hortag weeye markuu cudurkaasi arin meel soo gaaro waxba lagama qaban karo dawladihii annaga naga lacagta badnaa naga dhaqaalaha badnaa naga hormarsanaaba waxba ka qaban waaye fadlan fariimaha loo hoggaansamo wasaaradda caafimaadka idinkaga imaanaya ilaaliya awaamiirtaas.